maanta way waaranaa goobta aanu joogno waa xawaarahaas kooxda kabista ee dhanka qowdheer iyo degmada maxamed mogo u dhaxeeya runtii waxaan hore ugu mahadnaqay dadkii hokii hore ee ka saaray baaqaaqii hore ama sii deeyay 15 qof oo hore ayaa laga sii saaray waxa ku haray dadka badan waxa weeye dadka maanta lagama saareen duruf ba keentay wadadii iyo roobkii ba dumiyay waxaan u sheegayaa walaalayaal qurbo joog iyo qolqol joogba arrinkugu ka weyn yahay arrin degmo qabato qof kastoo islaam ah oo af soomaali ku hadlaya oo inuu dixidixanayo inuu qof islaam ah waxaan ka codsanaynaa hawshaasi dhaqso ah lacag iyo adduun 28,000 oo waxbo jaajuura lagu qiyaasay wax gelaya marka qof kasta oo yacni hawsha qayb ka geli kara adduun iyo qarash iyo maamul waxaan ilaahay dartii ugu codsanaynaa waxa weeye naftaada qaada naftaa ka qaada adigoo meel ka warmeydka iyo daad ku qaadayo dhibaatada kugu noqon ka war ilaahay kugu dhaarshay aad bay dhibaato badan tahay marka walaalay qof kasta oo codkaygaasu gaaro waxaan ilaahay billaahi caleyka inka codsanaynaa qof kastoo islaam ah aguma oranaya hargeysa qof kastoo islaam ah waxaan ka codsanaynaa hawshaas xabaalaha dhibaataysan ee daadkii qaaday lafii soo saaray qof kastoo weynaad ka qayb qaadatid oo adduun iyo qarash lacag ilaa 100 oo kuma door gaarisa ayaa ku baxaysa marka meeshaasi wax sahlan maaha qof kastoo waxaan kaa codsanaynaa walaalayaal markaad aragtaan inaad ka qayb qaadataan lacagtaas oo soo dirtaan akoomadaas iyo lambarada igii muuqda aad ku qoso qortaan $1 $100 $1,000 wixii aad heli kartaan ilaahay hortii baad geysanaysaan ilaahay baan ka dayicinaayo waayo qof dhintay ayaa lagu badbaadinayaa ilaahayba waxaan ka baryayaa in hawshaasi si dhaqso ah inagu dhammaato insha allahu tacaala dadkii dhintay la ilaahu naxariisto qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxa weeye qofkii garanaya eelkiisa sukuu hore u sheegnay ee garanaya haw yimaado oo si dhaqso ah uga soo saaro intaana calaf iyo meel kaleba ayga gelin oo aanan la jeerin si xurmadaha uga qayb qaato degdeg uga soo saaro insha allah halkan marka uu daadku maro daadku staad wala soo maraba lafaha uu ka soo saaraa meydka imika halkani xabaal bay ahay tusaale ahaan waxaa saarana waa bacdii la saaray kaasina waa jaajuurkii roobka ugu horreeya imika soo mara wuxuu soo saaraya lafaha ilaa halkan bay xabaaluhu ahaayeen oo marka horeba wadada kusoo xadgudbeen xabaaluhu kadibna lafahaasi waxaad arkaysaa iyagoo daadsan ilaa balliga marka waxa weeyaan lafahaas maalin walba garbigaa dheer waa xabaalihii halkaas marka waa xabaashii hoostaydaasna waa iilkii daadka soo maraaba wuxuu ka saaraya lafa wuu ka saaraya lafahaasna waxaa ku daaba ilaa wadadaas uu raacaya marka dayactir badan dayac badan baa ka muuqda xabaalahan waxaana loo baahan yahay in aanu haddii aleydaa xabaalaha aanu isugu tagno gacmaan isu qabsanno si aanu xabaalaha uga saarno inta daadku qaadayo.